asalaamu caleykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu soo the dhawaada dhagaystayaal halkaaad ku jirtaana waa wa m k h official channel guji waa mid ka mid ah shirkadaha sida dhaqsada ah caanka kaga noqday adduunka waxaana la aasaasay sanadkii kun sagaal boqol iyo koo yo labaatankii boorsada ay calaamadoodu ku saxeexan tahay oo ku dhawaad boqol sano kahor la isticmaalayay in ay maanta qiimo sare joogto sidee ayey ku dhacday guji waa as-aasaha astaanta shirkadda guji waxa uuna ahaa wiilka aabe ka shaqeeya shirkad soo saarta alaabada laga sameeyo maqaarka guji iyo qoyskiis waxa ay ku noolaayeen magaalo lagu magacaabo florence oo ku taala wadanka italy iyaga oo ku jiray xaalad adag oo fakri ah guji waxa uu ku dadaalay in uu daboolo baahiyaha asaasiga ah kadib waxa uu ballan qaaday weligiis in aanu halkan joogi doonin kunana noolaan doonin noloshan adag waxa uu bilaabay inuu socdaal u galo yurub oo dhan kii oo raadinaya fursad shaqosi uu ugu noolaado nololka fiican noloshiisii waxa uu bilaabay waxbarashada habeenkii waxa uuna isku dayey inuu adduunkan korkiisa farxad ugu noolaado inkastoo ay qaadatay tobanaan sano waxa uu ugu dambeyntii ku guuleystay inuu ka faa-iideysto xirfaddii aabihii uu ka bartay markii uu yaraa waxa uuna furtay shirkad maanta badankeenu aynu wada naqaano taas oo loo yaqaano guji waxa uuna wax ka gadi jiray dadka lacagta leh ama bulshada dabaqdadeeda sare oo kaliya maanta shirkada guji qiimaha ay ku fadhidaa waxa uu dhanyahay saddex iyo toban bilyan kun oo dolar alaabta ay soo saaraan abid wixii ugu qaalisanaa oo ay gadaan waxa uu ahaa suun kaas oo qiimihiisu joogay yokonton kun oo dr yie shirkada guji waxa ay u xidhay caalamka record in ay gadaan jiinis loo yaqaano gins jins kaas oo qiimihiisu dhanaa x kun osoonyoafar dolar guji waxaa tartan adag kala dhexeeya shirkado kale oo wax soo saara sideeda oo kale sida barada iyo armani walow ay ka yaryihiin kalabadh qiimaha ay shirkadu ku fadhido guji iyo shirkadaha sameeya naqshadeynta sare ee lamidka ah waxa ay qiimeeyaan marka hore waxa ay soo saarayaan waxa uu ku kacayo soo saaristiisu kadib waxaa laga fikiraa shay walba hadhow qiimaha lagu gedi lahaa awshuna waxa ay ku bilaabaneysaa naqshadeeyayaasha ayaa u sameynaya qoraallo iyo naqshado asal u ah shirkadaha kadib waxa ay naqshadeeyayaashu kharashkooda ku helayaan hadba inta waqti ah ee ay ku bixiyeen in ay soo saaraan naqshad wax ku ool ah iyo dadaalka ay sameeyeen intii uu leekaa tom ford wuxuu noqday maareeyaha hal abuurka ee guji kusagaal boqol sagaashan iyo afarti markii uu layimi himiladiisii gaarka ahayd taasoo u horseeday markii dambe shirkadda guji in ay dhaqaalaheedu kor u kaco boqolkiiba sagaashan guji wuxuu galay isbahaysi uu la leeyahay saaxiibkiis tom raduw kadib shirkadii waxa ay isku badashay in ay soo saarto alaabooyin kala duwan qaabka ay wax usoo saarto marka koowaad khabiiro ku farayareysay naqshadeynta ayaa dejinaya alaabta loo baahan yahay sida u eekaan doonto kadib waxaa xigaysa in so la sameeyo loo nadhoofiyo daafaha caalamka tiyo markaas kadib loo sameynayo xayeysiin ay kaga baxayso lacago aada u badan haddii aada maanta gadato shandad ay guji soo saartay waxa ay noqonaysaa dhaxal aada uga tagtid cidii kaa dambeysa guji waxa ay shaqaaleysiisaa lacag aada u badanna ku bixisaa dadka dunida maanta caanka ka ah si ay alaabadeeda ugu suuq geyso qiimo aada u sarreeya walow iyadba markii hore lacago aada u badan kaga baxeen